baarlamaankan waxaa ka dhex dhacday in caagada la isku dhuftay, in la isku dhex fiiray, in hadda la isku baxsanayo. Waxaasoo dhan waxaa uga joogi karnaa in la sameeyo xeroosaadka in la dabo. Maanta xataa waa la isku sigto ilaa iyo 4:20 isku sigata. Marka bal arrintaas hala xajiyo insha allah. Bistooladana waa jireen, anaa arkay baarlamaan. Xildhibaan bistoolad wata, ayadana waa dhibaato. Waxaan rabaa in aan dhowr qodob taabto. Anigii dooda socotay angalka looga jiray maalmahan angal aan ahayn ayaan rabaa inaan ka aado diilaan. Angalkaasna waxa weeyaan, horta hore wareyntan dooda gelin ugu doomiya, waxaan rabaa baarlamaanku si uu baarlamaan xasilan noogu dhaqdo in la ilaaliyo deganaantiisa. Baarlamaankan waxaa ka dhex dhacday in caagada la isku dhuftay, in la isku dhex fiiray, in hadda la isku baxsanayo. Waxaasoo dhan waxaa uga joogi karnaa in la sameeyo xeroosaadka in la dabo. Haddii kale waa khatar wey, maaragtay hadda kadib gacantaa la iskula tegayaa. Marka arrintaas bal inaan la yaraysano oo maaragtay maanta xataa waa la isku sigto ilaa iyo 4:20 isku sigata. Marka bal arrintaas hala xajiyo insha allah. Bistooladana waa jireen, anaa arkay baarlamaan. Xildhibaan bistoolad wata, ayadana waa dhibaato. Marka bal arrimahaas guddoomiyahaaga noogala hubiyo. Intaa kadib waxaan rabaa saddexda qodob oo noo taala, saddexda qodobba sida uu tilmaamay dastuurka qodobka 69, awoodaha ay leeyihiin golaha shacabka waxaa ka mid a inay dejiyaan xeerkas, inay curiyaan iyagu xeer kasta oo aysan ka dhalanaynin miisaaniyad. Sidaas daraaddeed innaga ayuu naga bilaaban karaa xeerku, ma aan xeerkaas inuu nooga yimaado xukuumadda. Sidaan la soconno hadda waxaa aad looga hadlay hubka soo galo sharci darada. Innaga waa inaan u samaynaa hubkaasoo kale, xitaa hadday xukuumaddii ka gaabisay, inaan sharci iyo siyaasad xeer inaan ka soo saarno macnihi, oo annagu uu naga bilowdoon curinno. Hubka sharci darada ee dalka soo gelaya oo la sheegayo oo kala duwan, oo qeybaha kala duwan ah, inaan xeer u sameyno kahor intaanan eed kale aanan samaynin oo meel kale aan u saarin. Taas intaasaan rabaa inaan aad u adkeeyo. Dhinaca kale waxaa aad uga hadalnay dagaalada beeleedyada ee dalka aad uga jira haddeerta. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta lagu baraarujiyo, dagaalada beeleedyadu waa dhici jireen, laakiin iskaylka iyo heerka maanta ay joogaan maxaa gaarsiyay inaan isweydiino? Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee sababay waxaa weeye dhallinyarada social media-ha u isticmaalaya sida khaldan ee isku soo feynaya qabiilada ee kicinta sameynaya, waxa la yiraahdo incitement-ga, kicin toosa qabiil hebel la leeyahay, oo qaarkood googorada iyo maaragtay gambooyin inta soo xirtaan leeyahay. Qabiil hebel ama qabiil hebel weyn, waxaan ognahay Soomaalidu inay yihiin dad oo ego oo ku jiro ayaga dhan. Haddii la yidhaahdo hebel maa adiga qabiil hebel ka ah, wax kasta inuu ka tegayo oo miirka beelayo oo diinta ka tegayo oo dhaqanka ka tegayo oo xisaab walba uu ka tegayo. Sidaas daraaddeed dadka noocaa sameynaya ee kicinta sameynaya ee maal walba abaabulka social media qabiilada isku soo feynaya, waa inaan xeer iyo nidaam ka sameyno. Waa in la helaa hab looga hortegi karo oo dowladnimada ay ku shaqayso oo lagu maxkamaday karo oo ciqaabku muda karo. Inaan iska daawanno iyagaa naga saameyn badan. Hadda waxaad daawanaysa hal mar soo galaa 3 days uu ku jiraa 1 million u daawanaysa, isaga wuxuu ka eegayaa faa'iida ka soo galaysa viewerskiis. Laakiin innaga ummaddan noola doorta Soomaaliyeed halkaan u fadhine, maxaan tilaabo ah oon qaadnay? Yes, xukuumadday ahayd inay ka shaqaysiiso arrintaas iyada ah wasaaradaha ay quseyso iyo xukuumadaha ay quseyso. Hadday ka gaabiyeen, waa innagu inaan develop gareyno sharci aan hortagay. Haddii aanaan samaynin waa dhibaato. Tusaale yar aan isoo qaadanayaa, hadda cabinetka, golaha wasiirada, xukuumad walba oo timaada waxay dhistaa golo wasiiro, tiraday ayagu rabtay ka dhigtaa, wasaaradaha la baabi'iyaa, kuwa la soo kordhiya. Hadda wasaaradda environment-ka waa wasaarad cusub, xafiis ay aaddi dowladda hoos yimaada, xafiis wasaaraha. Middii maaraynta masiibooyinka wasaaradda ay jirto waxaa loo celiyay hay-ad. Waxay ahaa jireen golaha wasiirada mar 10 laga dhigay, mar 18, mar 32, mar 26.
وحاسوبن مخان ورتي كرنا هل شرعي او ان ديفلوب غرينا ورتي كرنا او كابينت اكت ان سنه 1960 دولتي لو درتي الى 69 ولا شرعي اصلا معنى هذا وعمر رجل وزاره بعين كلدا لا سو غلي هدا ايدو سقط يا لا سو غلين حتى وحاس مره مخاكينيه وا شرعي اني سنه 69 ها كي ما دبا او مارتي انت وربا كدغنيه marka sidaa daraadeed baarlamaan waxaan ku noqon karnaa in aan maaratay sharci wax ku xadidno wax ku sameeyno anoo qoryo wadanay sharcigaasa noola xilsaar dhinaca kale een waxa laga hadlay xasaanada xilbanaanada xasaanada xilbanaanada qodobka 70aad fiiriye dastuurka farqadiisa afaraad maxaa ku qoran xasaanada xilbanaanada xeer gaar ah ayaa golaha shacabka ka soo saarayna ku qoran ma ka soo saarna hadda ya ishee kar xeerka ha xasaanad xilbanaanada maxaa lagu ilaalinayaa si lagu ilaaliyo xeerkii u xil saarnay inaad adigu ka soo saarto oo xeer gaar ah aad ka qorato si xasaanadaadu u ilaashanaato oo xasaanadeenu u ilaashanaato waa inaan qorannaa oo aan sixinaa oo nidaamka marsiinaa macne hadii ma xeer gaar ah xasaanad xilbanaanada waa xasaanad xilbanaanada si gaar ah waa in xeer lagu qoraa farqada afaraad ee waxa jira qodobka 7 xeerosaad waa gaar annaga marka waxaan rabaa anaga inaan adkeeyo angalkan ka istaagsana waxa weeye inaan sharciga xoogga saarno hadda in qaarkiin fudaysanayaan laga yaaba sharciga laakiin tusaale kalaan misinaya sharciga la dagaalanka argagixisada oo aan aasixin kii hay'adda nabadsugidda oo la aasixiyey kii cunaqabateynta maaliyadda cayiman oo la aasixiyey kii ka horreeyey oo ah lacag dhaqista iyo la ganacsi ka hortaga lacag dhaqista iyo ka hortaga la ganacsiga argagixisada soomaalidan arag maal walba maxkamadda in la deliishanayo oo looyaradu deliishanayaan oo xeer ilaalintu deliishanayso oo xukun lagu sameynayo haddii aanan u samayn lahayn maxay refer gareelahan maxay tixraaci lahayn macnaha sidaas daraaddeed aniga waxaan rabaa inaan adkeeyo arrinta ah inaan xeerarka ku jiro oo haddeertaan u baahan review-na inaan daba galno kuwa qaar regulationist kaliya iska ah aan miisaaniyad ka dhalinaynin laakiin sharci nidaamsan noqonayaan inaan ku dadaalno. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.